وزير كحسب وزارة كلوميسك أي هرمارنة حيبها سوماليان مدني محمود وارسامي جامع أي حلقي كلاوريجي وزير كوري كلوميسك أي هرمارنة حيبها مدني رابي عبد محمد مناسبة حوري جنت أي وحاكس وقيب قلي حمنا كمدا قولها وزيرة حلبانو أغا سميال إيو مرتي شرف قلي وغهرين وحالكا سيكالي مسؤولين تكردونا أي قوبتا سيكسونا وزير كوري وزارة كلوميسك أي هرمارنة حيبها سوماليان مستر رابي عبد محمد وها وزير كي لغو كي سنة كي توري تريغا دمات كي سي وزارتنا كلوميسيغا و أحيد مركي ديبلو أساسي سلا سنة كي دمالا يتوري تريغا بشي نوفمبر وزير رابي مركان سيكا لغو نبضو وحوي وزير كي كريه شام بلو دينا كوي جوغا سدح ديگري تكو صبح مدام حينو سدح چرم اگا عابي وزير آدم نصيبا شام بلو دينا وزير سدح چرم اگا عابا وأيري هو وقتي ورسي بوليها الحمد لله وين أنت عمرك عن سقوط أنت كجت هو وزير كا وحن سود وين يا وزير كعصب وزير محمود ورسمة جامع والله يا وزير سقوط يا سيجارة با دمان شقارة وزارة دكلومي سقي هرمان تحبا ورانا قف فوقي كوه الله يو ويكو سود وين يا دعيني يا وزير كعصب محمود ورسمة جامع يا ربي labadooda dabar waxaan soo wada shaqeynay Raabi iyo Ciise Xamar ay joogaan xilligii doorashadii anigu waa wakiilka wadu ku arahaa commissionka Raabi iyo Ciise waxay ahaayeen commissionaradii aad baan u soo wada shaqeynay ak shaqadooda la qaawayay weesiga Raabi waxaan leeyahay Maxamuud Hoose Jaamac ah Ilaahay ayaa qorsheeyay in talaabo dhiibay taabna waxaan leeyahay adiga wasaaradda cusub ee lagu magacaabay waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inay noqoto من آه تطرف عن كرم قرطو يهرمر وافي يهدي لهي رضو وحويا تسيدا سنة هدو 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 إن وزيرة لك لبدلو إن وزيرة لك لبدلو إن لك لبدلو مربا حمود أيان أرى جيدة يا إلو قول كالكا دليو عوشد بدحوينا قرقو عوشتي إن وزير بوحو قرقا هقابية وزارة بلالا ونو رابي إسأجنا أجاسبها جود باشيا جيو وحي ولها يو دلو حيسكو فوكسا نيسيا هورا إنو شم بلود جود هون هجا من ونا جا يلا دعسنات مدحوينها سد حوار يكتو مدحوينو كسر حيا مري وعلى كنا بحلو جو حفلة ديني يا مان تلبو وزير ورئيسنا جا الله بدو عنا وعنا إذا صاحبها وهله رابي محمودة أنا هو على شأن وحنا هني جوي بيجي سبب كوبان قبل كسران محمودة هو جي قافادو أبت جي أنا جي محمود المادر بالناي سناك ميل نمبر دافو ملا عروت يدوم بعد وين نقلب دي كيف اللي سوى قاعدي مركا هذه هاد بروح فرح سنة أنا أنا جي ديجان كاسة وساوي هو ريجي أنا ما أنت حفلة دوري شو مركا وحلا قول بدل وسارة مترك كله مترك كاستيلا سمعية با ودادك إله هو بعد نبو يعدي كهو الله إلا بلا با وكو سود وينا همبلي أولا نهاي وين كو همبلي إلينا وين سود وينا وحلا هاي وسارة قيمة بدن أيا لقولي بي ووسارة خيرات كبطة ووسارة إن بدن رنتي عينان آدو دريمين وحن قبا أرنتي عن سوء شيدين يا دولتا هي الشعب قبا إن مال قشدان بدينا وحن وقنا لبدا وسيربين امتسو شقين ايين او ارنتن ان لو قبقين هوشا يمسوليات دا ما انتا اي قادين اي مر لبادي امر استحاد با اني واف قبا دا لقا قبودة هاني تشوكتا اي ان هذا القوس ورقلين اي انت مقبا افكو ديكو هضيها وحن لايا هاي دمانتين با وادي ادباو مهدسنتين مرة بعد يا سيدحات ما هو بقاعدين هنا ولا ما خيرين تلوري
ayaa ka yar ma filaya waa ninka labaad ee ugu yar wasiirada waxaan idin oran lahaa idinkula talin lahaa anigu idin faraya oran maaye oo idinu fari kare waxaan idinkula talinayaa siyaasadda xisbiga kulmiye ku shaqeeya hambalyo loo hambalyeen oo loogu soo dhoweynaya wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha runtii wasiirka hore dee waad ku mahadsantay baan leeyahay intii aad qabatay eed qaranka u qabatay wasiirka cusubna waxaan leeyahay ku soo dhowo wasaaradda runtii waa nin actifa oo kolley dee kalluun badan uu inaga dhergin doonaay oo kartidiisii ilaa afhayeenka markuu ahaa ilaa markuu xildhibaanka isu sharaxay ilaa markuu wasiir ku-xigeenka ahaa intaba kartidiisa waa la bartay dee wasiirimankana waxaan leeynuu insha allahu tacaala kalluunkana inagaha qabtiro balbaalka aad inoogu soo saar marka waxaan ku dardaarayaa waa wasiirkaasi haddii la doonayo kalluunka inuu wax ka qabto oo badda wax ka qabto in la siiyo miisaaniyad ku filan dhibaatada ugu weyne ka sii darna waxa weeyaan infrastructurena ma leh waa sababta markaa wasiir inaad xil iska saarso horumarinta xeebaha ood wadooyinkooduna u doodo markaa wasiir waan ku soo dhoweynayaa waxaan ku rajaynayaa ilaahay xilkaa inuu kugu astiro markaa ninka maxamuud maya waa xisbiyaha xilka xisbiga ayaa dhala qofku hadduu aaminsan yahay xisbiga waxa weeyaan xilka waa la yimaadaa waa laga degaa xisbigaa la joogaa waa lagu soo noqdaa xilkii baa la qabtaa xisbigaa lagu noqdaa xisbigaa lagu wareegaanaysta laakiin haddaad aragto mid xilka laga qaaday oo dabeedna caytamaya xilka xisbiga calooshiisu kula joogay maahayn qof xisbigahana ma maxamuudna mabdaasaan ku ogahay maxamed cabdi raabi waa nin weyn wax badan soo joogay waddankana joogay muddadaa dheer taariikhdiisa waxaa sheegay xinif baa sheegay intaabana annagu waanu wada socno waanu wada joogno intaabana isku lug baa nahay waa nin waaya araga dee maantana wasiir weeyaan wasaarad kale wuxuu la wareegayaayo waa wasiir ilaahay waxaan ka baranayaa labadiinaba inuu xurka idinku asturo marka waxaan idin leeyahay waxaa laydinku amaanay inaad isku gobol ka soo jeedaan inaad maakhiriyiin tihiin haddaba marka wasaaradda aad la wareegtaan aad kursiga ku fadhiisataan inaad il keliya aydu wax ku eegin labadaynood wax ku eegtaan dheg keliyana xukum aad ku maqline laba dhegood aad ku maqashaan marka aad baan ugu hambalyeenayaa waxaan uga markhaati ahay intii muddadii koobnayd ee aan wada joognay hal aday karti dadaal waano waxusheeg iyo horumar waxaan ugu bogaadinayaa wasaaradda uu tegi doonana in intaas iyo in ka badan iyo sifooyin badan uu leeyahay maxamed wuxuu ahaa khaasatan saaxiib ii dhow mar walba talada iyo tusaalaha aan wada leenahay sidoo kale raabina isna waan ugu ducaynayaa waxaan baarigayaa oo soo dhoweynayaa wasiirka cusub saaxiibkay maxamuud warsame jaama oo la wareegaya xilka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha jamhuuriyadda somalilan waxaan sidoo kale baarigayaa ama bogaadinayaa wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka jamhuuriyadda somalilan mudane raabi oo isna maanta xilkan ku wareejinaya xilkii hore ee kalluumaysiga geestadayguna waxaa halkaasi ka hadlay labada wasiir ee xilka la kala wareegaya sidaanu ka wada warqabno jamhuuriyadda somalilan waxa lafdhabarkita koowaad waa xoolaha nool waxa labaad aynu haysanno ee kheyraadka dihinina waxa weeyaan kalluunka iyo kheyraadka badaheenna ku jira jamhuuriyadda somalilan waxay leedahay bad dheer oo dheerarsan masaafo dhan 850 kilomitir oo kheyraadkii dihina ee badda uu ku jiro waxay ka badan tahay inta kale ee berigii kheyraadkeenna ku jira sidaa awgeed innagoo maanka ku hayna muhiimadda kalluunku leeyahay iyo muhiimadda kheyraadka baddu leeyahay waxaan doonayaa inaynu dhammaanteen u diyaargarowno wasaaradda kalluumaysigana ku garab gashaan si aynu kheyraadka u horumarin lahayn aynu uga faa'idaysan lahayn waxaa kaloo aanu diyaarinay qorshihii 5 sannadood ee soo socda ay wasaaraddu ka shaqaan lahayd annagoo kaashanaynaa
صندوق هورمرينتا صندوق هورمرينتا قرنكا SDF او اينو هرسنتاي اون دبايستيركيسي waxaanu diyaarinay siyaasada kalmaysiga oo u baahan oo kaliya inaan geyno golaha wasiirada waxaanu bilownayna inaan dib u naqishno oo aanu dub eegno xeerkii kalmaysiga oo isagana aanu hawshiisi ay imika wala socdo ay socoto aan filayno inuu dhameystiri doono wasiirka cusub maxamed warsame waxaanu diyaarinay habraaca lagu maamulayo iskaashatooyinka kalumaysatada ee wadanka.